السلام عليكم سودو واد اسحابتا ما انتو حاج على استنى نسوق بيو فيلم هورر كاسو لغو مغعاو اللايف جونو كليس ايوك سوتوسي دبق سر اي قوسكيسا وحو اري قرال اي قورت هويديسا دمان قوسك انتكال ويبحن وحي اشكت هويديسا انو عمتدو دونو عمتير ايا كجرت بقاركا جونو وحو اوف ديستين عيار بابجي وحو نبلاو استريم جيمكيس وحا كغسي مركي قفكي العيار او اشاقي انو فيري ورباهنت وحكا سعدو جونو وحو هبي تي في جيسا وحو ناركي تراب بدن او لغمر بشادة واتو ايا وير راب بدن او لسو شاقايو أسيغو داوناي ورباهنتا وحو بنانك كمغلي بوخ وحونا أركي داد بضانو عارا ايكو غايلناي داد كاقارنا سي حوق بنا ايلو غنيناي كوو قارنو اسكرو ادقايين سيدو كلا وحو مغلي بوخ كإيمانا اي هولكا جونوو وحو اسكو داي انو هبيو لكن قف ايا حوق سوغا لدبقيسا وحون اوشيك انو يه درس كيسا جونوو وحو اوشيك انو دبقيسا كبحو لكن انكي واسكا ديدي جونوو نوحو قعندكو قبسا دميدي وحو أركي درس كيسا ان ديس ديك إيمانا تاسنا وحي عداينا سا ان لقنين أسيغا اوانو غوردو اسكو بدلي دون سامبي حال سكين قودي هيسا نكي وحو بلاو انو قريرو اوانو صوير ري جونوو وولادا غالا منكي وحن اريح اريد بنان كيدا حالك حال قفو سامبي او قوت أسيغا جونوو اريديس وحو كود حيري فلنجير كيسا وحو نداوين اي تيفيغا وحو هالي فارين اغو تيمت هويديسا وحو نبارت اني لبدو دسقارين ايان لكن اسيغا لما حريري كري لبدو دا محايل وحا مغان غادكا عمتاد يريد اي اوهارت اسيغا ايوك لغيغيبي سي اوهار مال مهزا صعدو مالين تيحكتي وربهنت وحو كبرتي ان قفك عذورك قبا او اصوبا ديجي حب داقان داد عوند تاسو اي تاهي ان لغا فوغادو فارس كان وحو كود بايا ان قف دي جيسو كتابتو اسيغو كو غنينايو اما مد داو علي او كو قليو جنهون وحو كو انسده ان سور كيسو او ديجي سوشيال ميديا اسيغو رحسينا لوكيشن كيسا وحو كورا جوينا ان قف اون اركي دون سور كان وحو قليو موبيل كيسا درون تي سياريب اسيغو كو عينا الا كور اسيغو كورا جوين انو هل دون قف سو دوي اسكو داي جيسو وو قساري محايلة درون تمهيسن بتيري كو فلان جنو وحو اركي تاليا بوليسا او كو دح عراي ودادا اسيغو لاد دقالا ما يسان بيدا لكن اسلاماركي والاقات جنهون وحي اسكو دايا انو اوع بوليسكا لكن اسما اوود انو عاوي اسيغا وحو مغل ان لسو قلا اريدو اتكو اتكي وحو نارك ان سان بي او مامو انو فور اريدا سان بي انو اسكو دايا انو صار ريحو اريدي لو اتكي فلنجيركا وحو كو قصبه ان جنهو او قبصد بلاكون كا قيبتي سهوسي حالك اسيغا او سو عرر راي او قدبيت وحو كدع ماشي مال ما يرو لسو دافا كدب وحو عباي عابتانا دا لوغا تميلا راحدا سي او يري اونكا هاي اسيغا وحو ورباهنت كبرتي ان سان بيغا اي وليسي مامولي كران ان هيستا حوغا aqliyaha ay ku sameyn karaan waxyaabo qaar ah sida inay iska furi karaan irdaha qaarkood ayaa xitaa la sheegay inay xasuustaan xirfadii ay professional ku ahaayeen laba isbuuc kadib جمو وحو كو قوب عياراي هريريهيسا اسيو عبسن مسكح ديسان وي ميرسوح دي وحو ناركي قوس كي سوكي ايمانا يفسحا او نهب سيناي هويو ديسا حال مر ايو كسو بود ملعوال كي وحو نجبسا دي الين اسيو هوسو فور رسناي كدي بوحو اسكو دي انو هلا انتان ندا اسيو موبيل كيس ديگايو قيبت او دنبايسي اوش سلفيگا وحو نجعان تيس كتاگاي بالكونيگا او دنباين تي وو هلا وحو نهلا عود اصوب دوبان قوس كيسا wuxuu ku dhufsaday codkii wuxuu ogaaday hooyadiisa iyo aabihiisa ee inta kala qoyska kamid ah inay ku dhumaaleysanayaan xafiiska aabahooda junwo waxaa laga qasay inuu maqlo codka hooyadiisa halka saambiyad ee soo aaday dhakiisa ay ku cabaaday oo na qeylinayo wuxuu dhageysanayay qoyskiisa lagu cuno nolosha ayna ku dhinteen gacanta saambiyada asigoo aan garanayn wax kaloo sameeyo junuhu wuxuu soo qabsaday usha golofka wuxuuna soo istaagay hoolka ayadoo ka buuxaan xeyn saambiya wuxuuna isku dayay inuu garaa ayaga oon rabaa shay intuu aawoodi karo wuuna habaarayay asigoo aad u qeylinaya ayaga saambiye cusub oo aad u tiro badan ayaa dhankiisa soo aadeen saambiga oo dilaya ayaa lugta ugu dhagay si cara leh ayuu ugu soo baxsaday ayaga wuxuuna xaqiiqsaday inuu u baahan yahay inuu dib u laabto wuxuu ugu dhuntay hoolka meel ka mid ah waxaan ag marayeen xoogaa saambiye ah wuxuuna awooday inuu isqariyo oona ka dhuntay ayaga si uu u galo qolkiisa maalintii labaatanaad wuxuu daawanayay qarax ka dhacay goobta metropolis korontada iyo biyahana way go'een wuxuu ahaa cunto la'aan biyo la'aan iyo qoys la'aanba junwo wuxuu go'aansaday inuu soo gabagabeeyo noloshiisa asigoo iska soo laalaadinaya muruuxadda kore ee qolkiisa ayadoo nafta ka bixi rabto wuxuu arkay iftiin leeser ah kaasoo ku imaanaya dabaqa kale asiga soo horjeedo kaasoo korkiisa marmaraayo wuxuuna isku dayaa inuu iska furo xariga qoortiisa ku xiran ugu dambeyntiin wuxuu ku dhac dhulka wuxuu u cararay dareeshada wuxuuna arkay gabar kusoo fiirinaysa asiga doobire wuu u gacan haatiyey ayadana dib ayay u gacan haatisay waxayna ka daawanaysay doobiraha asigoo rab inuu isdilo wuuna ku xumaaday waxaysa waxaan ka maqashay
ee hoolka ayuu dhawaa waxina diyaarsatay dabin ay ugu talagashay lacal hadii ay soo jabiyaan irida buuqiin uu dagay ayayna iska seexatay Junwoo subaxdii xagta soo kacay wuxuuna fiiriyay gabadhii waxaan isdhaafsanayay magacyadooda ayagoo isticmaalaya smartphone-kooda laakiin waxa qasay markii Sambi uu soo galay qolkeeda wuxuuna ku dhac shabaqeeda isla markeena wixii ku dishay faas maalintii xigtay Yubin wuxuu aragtay Junwoo inuu baahan yahay waxaan isku dayday inay xarig u toorto dhanka dabaqa Junwoo waxay ku dhacday wadada Sambi aad ku badnay joogeen dhexdeeda Junwoo uu arkay wuxuuna u soo diray drone-tiisa ayadoo ku xiranta xarig dabaqa Yubin ayagoo xarig isticmaalaya Yubin waxay cunto u dirtay Junwoo waan u mahadcelin ayada markii uu soo cunay wuxuu arkay xarigii haday uu bin soo tuuraysay dabdamiyi Sambi ah kaasoo uu isticmaalay inuu ku koro meesha markii uu Sambigi xarigii saas soo jiiday waxaa soo raacay miisku xarig ku xirnaa meeshii uu waxa ku dhacay uu bin Junwoo wuxuu rabay inuu soo tuuro ninka meesha asigoo isticmaalaya drone-tiisa asigoo kood wadaa ninka dabdamiska si uu meesha ugu soo dhaco wuxuu isku dayay uu fiicnaa ugu hortagi karo inuu Sambiga koro meesha laakiin drone-ti waxaa loo jijibiyay qaybo yar yar markii uu dabdamiyaha uu gaaray balkoonka Yubin way soo muujisay waxayna ka jirtay gacantii dabdamiyaha ayadoo isticmaalaysa faaska maalintii xigtay Junwoo wuxuu isku diyaarinayay inuu cunto iyo adeeg dheeraad ah kasoo qaato deriskiisa wuxuu galay dabaqa qolka xiga wuxuuna arkay adeegyada lagu fuulo buuraha iyo qalabka tendada lagu dhiso wuxuuna arkay in deriskiisu uu ahaa qof jecel inuu buuraha koro markii uu isku dayay inuu qaato cuntada waxaa soo weeraray deriskiisa si ay awood ku dheehan tahay Junwoo-na dib ayuu ula dagaalamay wuxuuna maamulay inuu kasoo baxsado wuxuu qolkii kasoo qaatay cunto badan iyo biyo ee laba xabo foonay ah hal xabo wuxuu u diray Yubin asigoo u marsiinay xariga labadooda waxay bilaabeen inay isla hadlaan labadooda waxay isla wadaageen cuntooyinkooda ayagoo aan ogeyn inay isku cunto cunayeen Junwoo wuxuu u mahadceliyay ayada maadaama ay badbaadisay noloshiisa way ka diid inuu siyaasado kale u hadlo waxayna ku dhahday adiga ayaa nolosheeda ku badbaadiyay go'aanka qaadatay adiga waxay u sheegtay inay rabto inay isku disho xariggeeda go'sanay maalmo yar kadib Sambiya aad u tiro badan ayaa bilaabeen inay soo galaan dhismayaasha Sambiya wuxuu ku soo carareen wadiiqada ay ku raadsanayaan qof kasta oo waaray oo hortooda kasoo baxa Yubin waxa aragtay dabaqa Junwoo qaybtiisa sideedaad inay tahay qayb amni ah waxayna go'aansatay inay ku wajahnaato meeshaas Yubin waxa laga celiyay wadada waxayna aragtay qoray waxay la dagaalamaysay Sambiga wuuna sumeyn rabay laakiin waxaa kasoo gaaray Junwoo labadoodana waxay ku wajahnaayeen dabaqa sideedaad waxay la kulmeen gruub Sambi ah waxayna ku hayeen geeska hoolka nasiib wanaag irid ayaa furantay nin ayaa kasoo baxay wuxuuna ka badbaadiyay Sambiyada waxayna soo galeen ninkii qolkiisa wuxuuna siiyay cunto wuxuu u sheegay in uu raadiga kala hadlay koox samata bixin ah goor dhowna la badbaadi doono markay wax cuneen Yubin waxay aragtay lamaane iyo cunug yar waxay kale aragtay gascayaha ilmaha caanahooda laakiin sama aragto wax ilma ah ninkiina waxay weydiisay aaw ilmihii yaraay wuxuun u sheegay inuusan wax ilma haysan Junwoo waa miir daboolmay Yubin waxay xaqiiqsatay in la sii daraagis ninkan uusan ahayn siday ka filayeen ninkiina wuu soo dul istaagay wuxuuna jiiday ayadoo daciif ah qolkan waxa ku sugaysay xaaskiisa Sambiga ahayd ninkiina wuxuu u mahadceliyay maadaama uu maadin asiga maxaa yeelay xaaskiisa waxay baahneyd maalmooyin wuxuu dabin u dhigay Yubin xaaskiisa dartiisa wuxuuna hayay xariga iridiisa xirneed Junwoo wuu soo kacay qorigiisna wuxuu ku aaday ninkii wuxuuna u sheegay inuu toogo doono haddii uusan sii deyn Yubin ninkiina wuxuu sii daayay xariga ku celinaya xaaskiisa Junwoo wuxuu soo booday xariga wuxuuna iska tuuray qorigii ninkiina wuxuu la baayac mushtaray Junwoo asigoo leh ha noolaado inta nolosha ugu hartay qeyladii qolka ka dhex yeeraysay hal mar ayay aamustay Junwoo wuxuu u qaatay inuu qaldanaa ninkiina wuxuu furay iridii xirneed waxaana laga hor keenay xaaskiisa mara wajiga looga hayo waynu kor dhacday xaaskiisa markay qaniineysa ninkeeda Yubin waxay toogatay labadoodaba laakiin dhawaaqa xabada waxay soo jiidatay dhammaan Sambiyada ayagoo rajo kale ku lehen gudaha dhexdeeda Yubin waxay go'aansatay inay isdilaan ka hor inta imaan xeenka Sambiyada wuu u hoggaansamay nafsadiisana wuxuu ku qasbayay inuu qoriga ku aadiyo Yubin markii uu farta rishid saas u saari rabo waxay maqleen helikoptero sii socdo waxay u carareen saqafka sare ayagoo si dhow u duubursanaya xeen Sambiya ah labadiina waxay imaadeen saqafka sare halka Sambiyada ay isku soo dardarayeen irida helikopter ayaa soo muuqatay askartiina waxay bilaabeen inay xabadeeyaan Sambiyada aad ku tirada badnaa labadiina sida u dhaqsiyaha badneed waxay galeen helikopterka wayna ka duuleen meeshii ayagoo hawadu ku sii jiro Junwoo wuxuu helay soo dhaweyntii wuxuu ogaaday in tiro badan oo kamid ah aagga magaalada madaxda ay saameeyeen ku dhawaad qiyaas ahaantii 10,000 oo Sambiya wuxuu kaloo arkay dad aad u tiro badan oo waaray kuwaasoo soo dhigeen sawiradooda iyo location-kooda social media si la mid ah sidoo asigii sameeyo kale kooxda badbaadada waxay isticmaashay informationkan si ay u soo raadiso wayna badbaadiyeen.
waad ku maasanta daawashada muuqaalkan laagna hayl maamin subscribe dheh si aan laba bilood gudahood u gaarno 100 kun subscribe